kusoo dhawaada warka telefishinka iyo raadiyaha dawladda Puntland. Kulan waan daawadayaal qodobada wararka iyaga ugu door karoona waxa kamida madaxweynaha dawladda Puntland iyo ku xigeenkiisa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay madaxweynayaasha dawlad goboleedyada Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo lagu soo dhaweeyay garoowe. Madaxweyne ku xigeenka dawladda Puntland oo kormeer shaqo ku tagay deegaano ka tirsan gobolka Sool wuxuuna kulan la qaatay gudiga amniga gobolka Sool iyo dadka deegaanka. Shirka rugaha ganacsiga dawladda dhexe iyo dawladaha xubnaha ka ah oo lagu soo gabagabeeyay magaalada Garoowe. Xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan dawladda Puntland oo degmada Burtinleh kaga qayb galay wajiga saddexaad ee xoojinta isdhexgalka iyo nabadaynta beelo walaala ah oo muddo ka hor ku dagaalamay hawdka gobollada Sool iyo Nugaal. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan saacadaha warku hawada ku jira. Waxay nala socosiin doontaa haddii Allah awooda la idmo anigoo Suweeska caytaa. Hase ahaatee qadar xayaysiisa. Gugoo noo soo curtiya hilaa oo galalacyadii bulshada wow guul rabbiye gaddaa waxa noola siman ogow waa Golden Star oo agabka aad goobaysaani isagu gudihiisa yaal. Golden Mall waxa aad ka helaysaa moobilada noocyadooda kala duwan sida iPhone, Samsung Galaxy, qasaaladaha, shaashadaha TV-ga, qaboojiyeyaasha, tag iyo chip. Golden Mall qaybta supermarket-ka waxaad ka helaysaa shopping-ka noocyadiisa kala duwan sida kareemada, saliidaha, tinta, shampooyinka. Golden Mall waxa uu ku yaalaa magaalada Boosaaso kasoo horjeedka Hotel Chuba ama wixii faahfaahintaa dheer kala xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Shirkadda Taran Oil waa shirkadda ugu weyn ee dalkeena keenta olyooyinka. Waxaana idiin haysaa olyooyinka Fisco iyo Castro. Olyada Fisco oo loo isticmaalo gaadiidka batroolka ayaa leh quality aad u sarreeya, halka olyada Castro loo aad u isticmaali karto gaadiidka diesel-ka ama naaftada. Waxaana olyooyinkan soo saartay shirkadda British Petroleum oo ka mid ah saddexda shirkadood ee adduunka ugu horreeya dhanka olyooyinka gaadiidka. Wixii faahfaahin oo intaas dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Isku soo noqol wanaagsan daawadayaal, imikana warkii faahfaahsan aan ku bilownay qodobka ugu horreeya. Madaxweynaha dawladda Puntland mudane Saciid Cabdulaahi Dani iyo ku xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Garoowe ku soo dhaweeyay madaxweynaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka qaybgeli doona shirka madaxda dawlad goboleedyada iyo dawladda dhexe. Faahfaahinta warkan waxaa inoo diyaariyay wariyahayaga Jacfar Macalin Maxamed. madaxweynaha maamulka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa halkan oo ah garoonka diyaaradaha jeneraal maxamed abshir ee magaalada garoowe waxaa ku soo dhaweeyey madaxweynaha dawladda puntland mudane saciid cabdulaahi dani iyo ku-xigeenkiisa axmed cilmi cismaan axmed karaash qaar ka mid ah laamaha dawladda puntland. qaybta nasashada ee garoonka ayuu kula hadlay warbaahinta waxaana uu ka warbixiyey shirarka toddobaadyada la filayo inay ka dhacaan caasimadda dawladda puntland. saacadaha soo socda ayaa la rajeynayaa inay magaalada garoowe caasimadda dawladda puntland ay soo gaaraan madax ka socota dawladda federaalka soomaaliya iyo dawladaha xubnaha ka ah dawladda dhexe. jacfar macalin maxamed, warbaahinta dawladda puntland, garoowe. wafdi uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xasan cali khayre ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada garoowe caasimadda dawladda puntland. faahfaahinta warkan waxaa mar kale inoo diyaariyey wariyahayaga jacfar macalin maxamed. diyaaraddan oo sida ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre ayaa kasoo degtay garoonka diyaaradaha jeneraal maxamed abshir ee magaalada garoowe. safarka ra'iisul wasaaraha waxaa ku weheliyay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumadda federaalka soomaaliya. madaxweynaha dawladda puntland mudane saciid cabdulaahi dani iyo ku-xigeenkiisa axmed cilmi cismaan axmed karaash ayaa halkan ku soo dhaweeyey ra'iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali khayre. intaa kadib waxaa loo soo gudbay qaybta nasashada ee garoonka waxa uuna madaxweynuhu ka warbixiyey sida uu ugu faraxsan yahay inuu maanta garoowe ku soo dhaweeyo madax heer federaal iyo heer maamul goboleedba ah. wuxuuna madaxweynuhu sheegay inay maalinta berita uu furmi doono shirkii madaxda maamul goboleedada dalka iyo dawladda federaalka soomaaliya. waxaa maanta sharaf weyn noo ah iyadoo maalin jimcaha tahay inaan ku soo dhaweyno garoonka jeneraal maxamed abshir ee magaalada garoowe. ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre iyo wafdi ballaaran oo la socday iyada oo maalinta beri ah haddii ilaahaydan ka dhigo uu ka bilaaban doono shir wada tashi ah
oo yeelan doonaan xubnaha dowladaha federaalka xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka ah madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha hadii la haydmo shirkaas oo ah wada tashi oo aan rajaynayno in looga wada hadlo waxyaabo dadka iyo danka dalka Soomaaliya dan u ah intaas ayaa maanta hadalkeenu ku kooban yahay soo dhaweyn iyo bogaadin ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxaana rajaynaynaa muddada halkan la joogo in wada hadal iyo shir wanaagsan oo umadda maslaxadeeda iyo danteeda ku jirta aan halkaas madaxdu ay uga wada qayb galaan mahadsantay Jacfar Macalin Maxamed warbaahinta dowladda Puntland garow madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam ayaa soo gaaray magaalada Garoowe waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyay mas'uuliyiinta ugu sarsareysa ee dowladda Puntland faahfaahinta warkan waxa noo haya wariyahayaga Maxamed Bile Geele guftigan ballaaran oo hoggaaminaya madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Maxamed Islaam ayaa waxaa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Garoowe ee General Maxamed Abshir ku soo dhaweeyay madaxweynaha dowladda Puntland xubna ka mid ah golayaasha dowladda iyo xubna kale guftiga madaxweynaha Jubaland ayaa imaanshahooda Garoowe waxa uu la xiriiraa ka qaybgalka shirka ballaaran ee looga hadlayo arrimaha Soomaaliya gaar ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka oo dhawaan uu eedeeyay madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdullaahi Dani Maxamed Bile Geele warbaahinta dowladda Garoowe madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa lagu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha General Maxamed Abshir wuxuuna ka mid yahay madaxda ka qayb galaysa shirka dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah oo lagu qaban doono magaalada Garoowe caasimada dowladda Puntland markale warkan waxa ay noo eegaya wariyahayaga Maxamed Bile Geele guftigan ballaaran oo hoggaaminaya madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee General Maxamed Abshir ee magaalada Garoowe ku soo dhaweeyay madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani iyo xubno kale oo ka tirsan golayaasha dowladda madaxweynaha oo soo dhaweyn kadib loo galbiyay qaybta nasiinada heerboodka caalamiga ah waxaa la filayaa in maalmaha soo socda uu ka qayb galo shirka ballaaran ee looga hadlayo arrimaha Soomaaliya oo ay yeelanayaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka Maxamed Bile Geele warbaahinta dowladda Garoowe madaxweyne ku xigeenka dowladda Puntland mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa kormeer shaqo ku tagay deegaano ka tirsan gobolka Sool wuxuuna deegaanka falayriyale kulan kula qaatay gudiga amniga gobolka Sool iyo dadka deegaanka faahfaahinta warkan waxa ay noo haya wariyahayaga Shiine Cabdi Axmed madaxweyne ku xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa ka qayb galay kulan ay yeesheen gudiga amniga gobolka Sool xillu madaxweyne ku-xigeenka howlo shaqo u tagay deegaano ka tirsan gobolka madaxweyne ku-xigeenka ayaa gudiga amniga gobolka waxa uu la qaatay kulan uu kula qaatay deegaanka Falariyaale waxana gudigu ay ka hadleen adkeynta amniga gobolka iyo xaaladaha abaaraha ee deegaanadaasi ka jira kulanka oo socday muddo kadib ayaa Puntland TV waxa uga xogurmay qodobada la isla gorfeeyay kulanka amniga loogana hadlayo gudoomiye ku-xigeenka gobolka aanasi ayaa xilka gudoomiyaha gobolkaasi Mahad Ahmed Ali Bismillahir Rahmanir Rahim maanta oo ay taariikhdu tahay 2 bishii sanad 19ka waxa shir isugu yimid xafiiska fal riyaale ee maamulka gobolka Sool gudida amniga gobolka Sool waxaana laga hadlay arrimaha ay ka mid yihiin amniga abaaraha iyo arrimaha bulshada halkaas laga hadlay waana noo soo gabagabowey waxyaabihii aan ku falqalaynay oo dhawna waa isla falanqaynay xogtiina waxaan la wadaagnay dowladda waxaan lagu soo booqday xafiiska madaxweynaha ku-xigeenka oo howlo shaqo u yimid halkan aad iyo aad baan idin salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh kulanka gudiga amniga gobolka Sool ayaa waxa uu yahay kulan toddobaadlaha ee toddobaadkiiba hal mar yeeshaan waxayna ka wada hadlaan xaaladda amniga iyo xoojintiisa waxaana toddobaadkan u dheereed ka hadlida xaaladda abaaraha ee ka jirta deegaanadaasi Shiine Cabdi Axmed Puntland TV Garoowe
xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan dawladda Puntland ayaa degmada Burtinle ee gobolka Nugaal kaga qayb galay wajigii saddexaad ee xoojinta isdhexgalka iyo nabadeynta beelo walaal ah oo muddo koor ku dagaalamay hawdka gobolada Sool iyo Nugaal. Faahfaahinta warkan waxaa degmada Burtinle nooga soo diray wariyaha ayaga Guule Saajin Jaamac. Degmada Burtinle ee gobolka Nugaal waxaa muddo laba maalmood ka socday shirweynihii saddexaad ee dhameystirka xoojinta nabadda iyo isdhexgalka beelaha walaalaha ee wada dega degmada Hawdka ee gobolada Sool iyo Nugaal. Waxaana shirweynaha saddexaad ka soo qayb galay cuqaasha dhalinyarada, haweenka iyo aqoonyahanada labada dhinac iyo xubno ka mid ah golayaasha Puntland. Ugu horreyn ayaa qaar ka mid ah waxgaradka cuqaasha iyo nabadoonada labada dhinac waxa ay sheegeen inay hirgashay nabadda iyo isdhexgalkii dowladda Puntland looga baahan yahay inay halkaas ka sii wado nabadda iyo isdhexgalka labada beelood ee walaalaha. Wasiir, waxaan idiin sheegaynaa dadkii aad maqli jirteen waa isdagaaleen oo labadan beelood ahaa, waa la heshiiyey, waa la walaaloobay, wax hadda ka dhexeeya ma jiraan. Reer iyo reer baa la isma degan yahay, wax colaada iyo wax qoriyo oo la isku dhex wataa ma jiraan. maslaxad caab ah baa laga gaaray. intaas waxa u taagan yihiin umadda maslaxaddeeda iyo nabadgelyadeeda iyo wanaaggeeda u taagan yihiin. Jiibaanu hadda u nimi, una taagannahay, cid kastana u sheegaynaa. Gudoomiyaha degmada Burtinle Maxamed Maxamuud Axmed Buurdibi ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee soo mareen nabadda iyo isdhexgalka labada beelood ee walaalaha. Kulankii labaad noo dhacay kulankii geeljiryaasha loo qabtay oo lagu qabtay golaha geela ay ku joogaan, run ahaantiina ahaa dadkii gacanta ay kala gaadhay shakhsiyaadkii wixii ugu badnaa ee dagaalka meesha ee dhex marayay geeljiruhu ahaa. halkaasi si nabadgelya oo isdhexgala oo walaalnimo oo iscafis ah uu ka dhacay. dhinaca kale, xildhibaan Aadan Yuusuf Aadan oo ka mid a golaha wakiilada Puntland ayaa beelaha walaalaha heshiiyey u soo jeediyey in qofkii dhibaato wada si wada jira leysa ay qabto hal meelna looga soo jeensado. wanimayaho horta waxaynu ku noolaan karnaa wiilka yar ee wax samaynaya in intiidu soo qabtay in la qisaaso. soomaaliya waxaan waxba ka reebin. waxa weeyaan wiil yar oo cidna aan u aabe yeelayn. ilaahayna uga dhigo. asalaamu calaykum. ugu dambeyntiina, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland Maxamed Dhamar Cad iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Jaamac Faarax Xasan ayaa caddeeyay inay dowladda Puntland garab taagan tahay heshiiska iyo sii wadida isdhexgalka labada beelood ee iyagu heshiiyey. dowladda Puntland diyaar bay waxay u tahay inay dadkeeda ku garab istaagto si baahiyaha jira loo dabooli lahaa. si taa u dhacdana waxaa loo baahan yahay in dadka reer Puntland meel kastoo ay joogaan ay qayb ka qaataan baahinta dowladnimada, inay qayb ka qaataan baahinta dowladnimada, iyo markii la helo baahinta dowladnimada ayaa adeega dowladnimaduna uu gaaraya. annaguna diyaar ayaan waxaan u nahay haddii lahaydmo inaan dedejino sidii dadku ay ku gaari lahaayeen ama ku heli lahaayeen adeega dowladnimada. marka si ay tiradaada ugu hirgasho, waxaan haddii lahayd maalkaan jeclahay inaan isla qaadano lagana shaqeeyo sidii dadkii sugayay in xaqoodii la siiyo loo siin lahaa. keliya magta intii ugu dambeysay in la kala qaato uunbaa dhiman bay la tahay. alxamdulilahi rabbil caalamiin, waa meel aad u wanaagsan oo ilaahay baa mahadle. xilliga u dhexaysay maalintii meygaagle iyo maanta, markii nin waliba uu danihiisa qabsaday, nin waliba shaqadiisii reerahooda aaday, dad baa waxay u taagnaayeen inaan nabadaasi aanay xumaan. dad baa intaa u taagnaa sanad iyo labadaa bilood. runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. ilaahay uun baa ka jaasa marin kara. Guule Saajid Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Burtinle. shirka rugaha ganacsiga dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah oo muddo laba maalin ah ka socday magaalada Garoowe ayaa lasoo gebagabeeyey. faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Sharmaarke Cabdulqaadir Jaamac. shirkan oo muddo laba cisha ugu socday magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland, gudoomiyaasha rugaha ganacsiga dowlad goboleedyada dalka iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya ayaa soo xiritaanka shirkan waxaa ka qayb galay wasiirro ka tirsan Puntland, xildhibaan ka mid ah aqalka sare ee Soomaaliya, iyo marti sharaf kale. shirkan ayaa inta uu socday waxaa lagu wada hadlayay kor u qaadidda tayada ganacsiga Soomaaliya iyo sidii loo adkeyn lahaa xiriirka rugaha ganacsiga iyo maamul goboleedyada dalka. waxaana shirka laga soo saaray warmutiyad lagu xoojin doono shaqooyinka rugaha ganacsiga dalka.
محمد عيدي جامع قدوميه رغت جناحسي بنتلان أهنا قدومي كوهين كرغت جناحسي الصومالية يقدوميه رغت جناحسي دول الجولات كشوب لنا يادن كودا كهاللي كولن كا. إنه شركة كنروحها شير وضعت شيء رغت جناحسي الصومالية هير فدرال يروح جناحسي ما الجولات دول يسقوي مادن يقو كدولا يا سيدي هرمار وقسمين الهايان جناحسي سيدي حرير كودا وهاجين الهايان ما دام هلو جيتوا إليهن سي وهاجين الهايان مالقشي مد جداي مد بدأ يو سي وقف قلم الهايان دي بدرسكا دلكا يقرنوا ده الصومال دين تبا فنتي وحى حال كان لوسو قبل جاي شركة ميديها أما ورباهن تلو بندقاي وروها جناسي ده الصومال يدي كل شيء وحنا رجينا إن وحي هذا كذا بيا شقوين واضحة وعبة على قيب صدي شقوين كاسبة أنا هدي إلى هاي هذا الفلم تادي يسدي هري لوس عن لها لجوة الشقين وحنا رجينا يا إنه كدو أنا دون شركة هري سوقي من الشركة الجروة قدامي هروت كان عسى دولة فدرال كاي سومالي محمود عبد علي جبيري oo shirka ka hadlay ayaa sheegay inay xoojin doonaan wada shaqaynta rugaha ganacsiga dowlad goboleedada dalka iyo rugta ganacsiga Soomaaliya ujeedadu ay ahayd in ganacsatadu labada Soomaalmood wax badan oo barnaamijyo ay inta ka doodeen iyadoo qurux badanna la wada seexay si maartay aan la wadaagayno aan ku jornaalada iyo idaacadaha si mablaqan ay ugu soo bixi doonto waxaan rabaa kaliya inaan u mahadceliyo gudoonka rugaha ganacsiga iyo ganacsatada Soomaaliyeed halkan isugu yimid ee waqtigooda qaaliga laba Soomaalmood ku bixiyay waxaan ugu dambeyntii rabaa inaan ku soo gunaanado ganacsiga Soomaalida waxaan ugu baaqayna waxyaalaha aan soo saarnay iyo iskaashigaasi inaan dhamaanteen gacan isku siino anaga dhan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Farole iyo Cabdirsaaq Ismaan Juurilo oo ka mid ah aqalka sare ee Soomaaliya ayaa kula dardaarmay rugaha ganacsiga dalka inay ka shaqeeyaan danta dalka aad iyo aad bay baan mas'uul uga ahay farxadnii gelinaysa inaan ka soo qayb galo shirkan haa halka annagu asuntayna aanu kulli maadno oo rugaha ganacsiga oo maamulada Soomaaliya ka dhigsan iyo Muqdisho soo saas intaan ma waa horumar fiican oo lagu yidhi deelisan karo mustaqbalka taariikh ahaan Soomaaliya iyo dhaqan ahaanba ganacsigu wuxuu waligii ciyaari jiray dowrka ugu weyn waxa ii haray inaan idinku hambalyeeyo waxa aad soo qabateen ganacsigu siduu sheegay ma joogsan marka la kala xirmay oo la isu socon waayo colaad jirta darteed ganacsigu ma joogsan waxa la oran karay xiriirka ugu weyn oo inoo harsanaa oo isku hayay midnimadii dalkeena marka laga tago af Soomaaliga wasiirka xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga dowladda Puntland Mustafa Daahir Aadan oo ugu dambeyntii kulanka soo xiray ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay wada shaqeyn dhow wada yeelan doonaan rugaha ganacsiga dalka shirkan oo ujeedadiisu ahayd in rugaha ganacsiga Soomaaliya ay isugu yimaadaan ay hoggaaminay ugu horeeyso dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah runtii hadaanu budlaanahay annaga waxay noo tahay sharaf iyo mataqaanay qadarin inaanu rugta shirkan ku gelino shirkaasoo ku saabsan shirku ku saabsanaa la tashi iyo mataqaanay sidii xogta la isula wadaagi lahaa sidii looga gudbi lahaa caqabadaha ku saabsan ganacsiga iyo sidii horumar loo gaari lahaa runtii waa shir bogaadintiisa mudan maadaama aynu ayaheenni iyo sidaynu ganacsigeenni u horumarin lahayn ka tashaneyno dhamaakaad duqada jaamac Puntland TV garowe gudoomiye ku xigeenka gobolka Sool Mahad Axmed Cali ayaa xariga ka jiray xafiiska ururka haweenka ee deegaanka Falayriyale ee gobolka Sool faahfaahinta warkan waxa markale inoo eegaya wariyahayaga Shiine Cabdi Axmed gudoomiye ku xigeenka gobolka Sool aana ku simaha gudoomiyaha gobolka ayaa xariga ka jiray xafiiska haweenka deegaanka Falayriyale oo ka tirsan gobolka Sool waxana ka qayb galay munaasabada xariga looga jiray xafiiska ururka haweenka maamulka deegaanka iyo saraakiil
قدومي كحذانك قبل كسول مهد أحمد علي أيها كهذا مناسبة وحونا شيء كلنا دردار مهوين كنا كقب قاتن أمن يسدي ديجان كا اللوجا وذا شقين لها سقنا تلمامي أرك هوين كنا كقب قاتن لسيد ديجان ذا كلا اللوص ماني أر هوين خنتي ما أنت ومالوين حنادي هذا وفر حسرهاي إلا السمايو وأن حرق كشرنه أرك هوين كأفل ريالي وأدوك تهينو هوينكو والف نبركا هوينكو والف نبركا بالشده وهبال تاسي عيد والبارا ويكور هايسا هدا يو تشيستان إلي وحقبتان حالا ميسان هاي فلر يالا إنا كدق دونا وح وناكسن مقالة وناكسن مقالة تهيالة مقالة وين مقالة هرمرسان إنا كدق دونا وحان نرحبنا هديا الله أود اللي هو قلاضه وكفر أحسن هاي وانا نسود وين إنا كما ملحان iyo ka dowlad hoose ahaan iyo ka dowlad ahaan intaba waxaan rajaynaynaa inaannu si fiican oo dhow idin la shaqeyno waxaan rajaynaynaa idinka laftigiina waxa la idin ka rabaa wax qabad inaad ku tiirsanaataan oo wada shirtaan oo arrimaha nabadgelyada iyo horumarka deegaanka aad wax ka qabataan marka tiina dhameysaan aad tuulooyinka xiga ee aan ur haween lahayn ee wali maartay aan fahmin in ururka haweenku wax qabadkiisu uu yahay ka ugu mudan ina diyaarow gudbin doontaan insha Allah ta'ala Saleeban Faarax Qurhan oo gudoomiyaha deegaanka Falaryaale gobolka Sool ayaa dhankiisa sheegay in ay ka wada qayb qaadanayaan dardargelinta xafiiska maamulka ay wada shaqeyn dhow la yeelan doonaan haweenka Bismillaahir Rahmaanir Rahiim waxaan maanta halkan ku soo dhaweeyayna maamulka gobolka Sool oo hoggaaminaya gudoomiyaha Mahad ku xigeenkiisa ee xogayaha gobolka een aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaannu idinku soo dhaweeyno xafiiska ururka haweenka ee magaciisa la yiraahdo Horseed een aad iyo aad ugu soo dhawaada maanta waad xarigan looga jiri doontaan een nasiib bay u yaratay degmadani maanta inaad timaadaan oo naga soo qayb gashaan een waa farxad weyn waa maalin weyn een waxaan filayaa in si wacan looga shaqeyn doono ururka kan oo aynu iska kaashan doono ka maamul ahaan aad nagala shaqeyn doontaan insha Allah bismillaah kariim ururkuna waxay ku haboon deegaanka iyo dadkooda ay u qaban doonaan een waa farxad weyn waa maalin weyn een aad iyo aad baa u mahadsantihiin gudoomiyaha ururka haweenka deegaanka Falaryaale ayaa sheegtay in ay la shaqeyn doonaan maamulka waxayna codsatay in la dardargeliyo lana soo dadajiyo dhismaha isbitaalka waxayna tilmaantay in baahiyo caafimaad ay ka jiraan deegaanadaasi annagoo baahiyo badan qabnaa baahiyaha biyaha iyo kuwa cusbitaalada iyo kuwa iskoolada mid walba annagoo baahiyaha qabnaa oo ay nagala shaqeyn doonaan magaalada madaxdeeda noo timi aad iyo aad baan u soo dhaweeyaynaa baahida iyaduna aad bay u tira badan tahay waqtigana hayaana waa abaar marka waxa weeye inay cusbitaalka noo soo dadajiyeen sanadka qabnaa iyagu aad bay u sigteen sagaal waa la qalay dhowr dhalmadii waa ku rafaadeen waxaan rabnaa in cusbitaalka nala soo dadajiyo iyo biyaha iyo waxbarashada Shiina Cabdi Axmed Puntland TV garow Isbitaalka GMC ee magaalada Gaalkacyo ayaa ku guuleystay qaliimo kala duwan oo markii hore dalka dibadiisa loo aadi jiray waxaana kamid ah qaliimada neerfaha iyo madaxa faahfaahinta warkaan waxa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray wariyaha Burhaan Maxamed Cabdi qaliimada tan ayaa waxay ahaayeen kuwo dalka dibadiisa loo aadi jiray lacag badan ay uga bixi jiray bukaanada dhaqtarka ka howlgalaya isbitaalka GMC ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu yahay dhaqtar ku takhasusay qaliimada neerfayaasha maskaxda iyo hanguulaha iyo sidoo kale qaliimada degdega waxa uu laayay hadda ku guuleystay saddex bukaan oo lagu sameeyay qaliimo dhinaca maskaxda iyo neerfayaasha kuwaasi oo lagu guuleystay saddex qaliin oo waaweyn ayaa dhaqtarku hadda ku guuleystay waxaana faahfaahin ka bixinaya Dr. Maxamed Cabdul Qaadir Xirsi oo ah maamulaha isbitaalka GMC ee Gaalkacyo ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay dhakhtarkan oo qaabilsan daaweynta iyo qalliinada neerfayaasha. Already aad wuxuu fuliyay laba qalliin. Qalliinka labaad oo brain tumorka ama maskaxda burada laga saaray really waa lagu guuleystay, isbitaalku waa ku guuleystay, dhakhtarku waa ku guuleystay qalliimadaas. Waa uga mahadcelinaynaa, waxaan kale uga mahadcelinaynaa bulshada Soomaaliyeed si gaar ahna aabayaasha iyo hooyooyinka
awooddoodii iyo maskaxdooda isku keenay inuu qalliin ilmahoodii ku aaminaan iyo dadkoodiiba ay ku aaminaan isbitaalka GMC iyo Professor Bravian oo ku guuleystay qalliimadoodii. Waxaan leenahay soo dhawaada qalliimo iyo waqti in kaga bixi lahaa iyo lacag tiro badan in kaga bixi lahaa dalka dibaddiisa. Waxaan leenahay wax walba waxaan kugu soo dhameystirnay isbitaalka GMC. Dhakhtarka qalliimadaasi kala duwan ku guuleystay ayaa isaguna waxa uu ka hadlayaa qalliimada tani intii ay ku qaateen iyo sida ugu guuleystay iyo sida ay ula tacaaleen bukaanadaasi. This is Dr. Praveen, a neurosurgeon. We are operating this patient. So tumor is located inside the brain here. The tumor is located inside the brain. So patient came with the weakness in the right upper limb and lower limb. His voice is preserved. Dr. Praveen wuxuu nooga yimid him from India. Waa doctor neurosurgery ah. Wuxuu qalliimo ku sameeyay asbuucaan hospitalka GMC Galkacyo. Qalliinkan hadda waa midkii ugu horeeyay oo noociisa lagu sameeyo Galkacyo iyo Soomaaliya oo dhan. Badanaa wuxuu qaataa waqtiga ilaa 5-6 saacadood buu qaataa. Waa qalliin aad u weyn. Waana sidaan hadda kahor sheegnay qalliinka ugu horreeya oo lagu sameeyo noociisa lagu sameeyo Galkacyo iyo waddanka oo dhan. Shalay waxaanu sameynay qalliin kaleeto oo ahaa mataqaana shunt ama carruurta ay ku dhaca hydrocephaliska. Qalliinkaasi qalliin iska fudud buu ahaa, laakiin kan wuxuu qaataa badanaa hadduusan complications iyo waxaas imaan wuxuu qaataa 6 saac ugu yaraan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu qalliinka si wacan noogu dhammaado. Mid ka mid ah bukaanada lagu sameeyey qalliimadaasi ayaa waxa uu aabihii ka hadlayaa sida loogu guuleystay, wuxuuna sheegay inuu isbeddel weyn ka dareemay qalliinka lagu sameeyey wiilkiisa, isagoo sheegay inuu in mudaba uu walwal weyn ku hayay sidii uu qalliin dibadda ugu heli lahaa, hase yeeshee maanta uu ku faraxsan yahay in lagu guuleystay qalliinkaasi isagoo lagu sameeyey isbitaalka GMC ee magaalada Galkacyo. Waxaan joogaa isbitaalka dhagacde, waxaa laloo qalay wiil aan dhalay baa lagu qalay. Waxaan u malaynayaa arintaas in lagu guuleystay. Waxaa jiray wiilka arintaas waxa weeye, wiilkaas waxa weeye waxaan rabay inaan Hindiya u qaado. Waxaa ii diyaarsanaa baasboorad iyo waxaas. Dhakhtar baa noo yimid, Ilaah baa mahadnay, waxa weeye nin aada u fiican baa noo yimid oo qalliin ku sameeyey. Waxa weeye wiilkiina aada iyo aada iyo aada buu fiican yahay ilaa iyo hadda. Saddex bari buuna qalin yahay. Waxa weeye waxaan dareemaynaa isbeddel weyn oo ku yimid wiilkaas. Dr. Cabdulqaadir Maxamuud dhagac cad ayaa agaasimaha isbitaalka GMC oo isagu waqti badan iyo dhaqaalaba geliyay sidii dhakhaatiirtan loo keeni lahaa, isla markaana bukaanada Soomaaliyeed ay u kaaftoomi lahaayeen inay dalka dibaddiisa u aadaan qalliimada, ayaa waxa uu ka hadlayaa muhiimadda uu leeyahay dhakhtarkani iyo sida waddanka gudihiisa in qalliimo bukaanka loogu helo ay ugu qaadatay waqti. Wuxuuna ka hadlayaa qalliimada kala duwan ee lagu guuleystay. Midii shalay la suubiyey waxay ahayd kansar maskaxda, iyo shay weyn oo malignant ah, kuwa xuna. Maantana waxaa la suubiyey ilmo yar oo biyo galeen maskaxdiisa, oo qoloyinkan maskaxdu madaxu weyn yahay oo biyaha u galeen. Waxyaalaha yaab kale oo kala duwan waxa weeye, annagu hadda koor waanu arki jirnay, laakiin dhibyarida iyo wanaagga iyo quruxda loo suubiyey yaa yaab leh. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, ninkanu waxa uu waa ninkii aan u aadi jirnay Hindiya iyo meelihii kale aan aadi jirnay. Nasiib iyo mahad Ilaahay baa leh inaanu maanta aan gurigeena ku haysano. Aanu doonaynaa ninkan inuusan noqonin intaa inoo yimaada jeebka buuxsada ee naga taga. Waa nin aanu program la galay in uu nala shaqeeyo si joogta ardadeena iyo takhtariinteenana waxbaro, saasna aan uga faa'iidaysano. Maxamed Cabdi, Puntland TV, Galkacyo. Bulshada deegaanka Rabcad ee gobolka Sanaag ayaa dowladda Puntland iyo hay'adaha samafalka ka codsaday inay wax ka qabtaan baahiyaha ka jira tuuladaasi. Faahfaahinta warkaan waxaa halkaas nooga soo diray wariyahayaga Cumar Cabdisalaam Warsame Cumar Daacad. iyadoo abaaro baani ay ka jireen qaar ka mid ah tuulooyinka iyo deegaanada hoos yimaada degmada Xingolol ee gobolka Sanaag, isla markaasna inay ka timid raxmaadka eebee roobka, ayaa bulshada deegaanka Rabcad ee degmada Xingolol waxay baahday dowladda Puntland iyo hay'adaha samafalka ay ka codsadeen inay wax ka qabtaan baahiyaha kala duwan ee ka jira deegaankaas. Qaar ka mid ah odayaasha deegaanka Rabcad oo warbaahinta la hadlay
ayaa waxa ay la dad kamid aha halkani waxa weeye tuulada la yiraahdo Rabcad oo ka tirsan degmada Xingalool meeshan waxaanu joognay muddo fara badan waxaanu nahay dadkii abaartii ahliga ahay dadkii ay heshay oo xoolihii kaga baxeen ilaa 60 guri baan ku deganahay meeshaas een haba yaraadee wax la yiraahdo adeega bulshada haba yaraadee meel leh maaha awalna meel saxaraab ay ahayd haddeerna dadka xoolo ka dhamaadeen waxaanu ku fadhinaa adeeg la'aan waxaanu ku noolahay wax la yiraahdo nolol ilaahay baan ku noolahay wax kale nooma yimaadaan tan kale waxaa lagu tiirsanaa maamulada iyo hay'adaha ummadaasi wixii ka soo gala iyo wax ilaahay keeno baanu ku tiirsanayn wixii sanadkan mooyaane sanadkii hore horaankiisii baa noogu dambeysay iminka waxa loo liitaa aad iyo aad iyo aad waxa loogu liitaa tuulada Rabcad biyo la'aan baahi adeeg caafimaad la'aan maxaan ku yiraahday adeeg waxbarasho la'aan maxaan ku yiraahday adeeg maxaan ku yiraahday waxa la yiraahdo qutul qaalib oo noloshii xasaasiga ahayda intaba waa loogu liitaa ilaahay baa loo cawdaa waxaanu u sheegaynaa hay'adaha caalamka taba waxaan u sheegaynaa dhulka in lagu liito abaartii korortay oo roobabkii yaraadeen roobabkii aad iyo aad u yaraadeen waa dabadeedna ay korortay baahidii dadka oo ay korortay caafimaadkii caafimaad darrada dadka ay aad u korortay oo ay saxadii ay fiicnayn waxaan u sheegaynaa kaalmo wixii ah maamulada in la ka kaalmay hay'adaha sida waagii hore aanu aad iyo aad noo gacan qabatay WFP chef jirbareen maxay ahayd care waa gacan qabasho fiican baanu ka helay hadda waxa weeye waqtigan ma shaqeeyaan inuu ma jiraan inuu nooma yimaadaanin iminka waxaa ka jira xaal bilaabay bilaan baa jirta waxaa jirta oo daldalooyin oo arto ay cuntahay waxaan ugu baaqaynaa hay'aha maxalliga ah iyo kuwa dowligaaba meesha waxaa ka jira xaal bilaabay tinimo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh cumar cabdisalaan warsame cumar daacad wararka tv iyo raadiyaha dowladda puntland magaalada Xingalool bulshada degmada dharkayn oo hoos tagta degmada Xingalool ee gobolka Sanaag ayaa gabi ahaanba joojiyay cunista iyo ka ganacsiga qaadka faahfaahinta warkaan waxa mar kale halkaas nooga soo diray wariyahayaga Cumar Cabdisalaam warsame Cumar Daacad iyadoo qaadku dhibaato baan ku hayo deegaanada Soomaalida ayaa waxa degmada Xingalool iyo deegaanada hoos yimaada muddooyinka dimasoo yiraahay iyo cunista qaadka iyo iibkiisa tuulada dharkayn oo qiyaas ahaan 30 km u jirta degmada Xingalool ayaa haddii deegaankaasi uu gabi ahaanba waxay joojiyeen cunista qaadka iyo iibkiisa iyana soo galay gabi gudaha tuulada Rakeen isla markaasna laga ganacsado tuulada Rakeen oo aanu booqanay dadka deegaanka waxay noo sheegeen in horumar kala duwan ay ku talaabsadeen muddadii iska joojiyeen maandariyaha qaadka hadan Cali Guled oo kamid ah haweenka tuulada Rakeen ayaa nooga warbixisay waxyaalihii ku kalifay joojiyeen qaadka Yes.
waxyaabo badan oo aad u fara badan waxa way horumar baanu ka fahanay qaatootintii waxa way dadkii siil qabay iskala walba diriraayo galab walba isruusaayo galab walba daynta iskala cararaayo wixii ilaahay waa uga miciinay waxa way dadkii waa heshiiyay way isa saamaxay qaadka berigii la cuni jiray dhallinyaro xaasasa oo guryale baa joogtay wixii la yidhaahdo oo ay ku tala galeen iyo wixii ay helaan deeqaad bay siisan jireen ninkii shaqaystay oo 150 shaqaystay dhagax buu shubtay reerkiisiina hooy buu samaystay isbedelka ka muuqday kaawin waxa kale oo muuqday iskuulkii waxa la bixiyey ninkii wixii uu helay caruurtiisiibuu ama malcaamad ama maxaa ku leeda fiigii kaga bixiyey dhismana waa ku daray mas-uuliyad fiican baa muuqatay laakiin dadka waxaan isdhahayn waxbaa lagu kordhinayay wax dhan lagu kordhiyey oo ummadaha kale ay lagu kordhiyeen amana lakaga daydo dee lama muujin annagu waajib hay waa ka soo baxnay laakiin wixiina lakaga dayan lahaa oo ummadda kale nagaga dayan lahayd dee waa sugaynaado markii la wanaajiyo meesha laga joojiyo qaadka ayaa ummadda kalena ku dayan lahayd oo ay joojin lahayd dadaalabo manquridaagiyo dayacan kuyagaado diboo dadka gamasan tahay waxaad garidow sidaageedo iyo qadhaadh naftaadii gubatay gacalkiina ka gedo sheesheeye ka goosha waa geedka kula harsada ayeeshey rangee sidhalayo gobnima same garaaba hadaadi midka jawska kugu jira garaaba hadaadi danta gees walbaba u eeg عمر عبد السلام الوسمي عمر داعت بنتلان تي في مقالد الحين كلول ardayda wax ka baratay jaamacadda sayniska iyo tiknoolajiyada ee magaalada Gaalkacyo gaar ahaan kulliyadda caafimaadka ayaa doortay gudoomiye iyo gudoomiye ku xigeen faahfaahinta warkan waxa markale magaalada Gaalkacyo nooga soo diray wariyahayaga Burhaan Maxamed Cabdi ardayda saaka dooranaysay gudoomiyaha jaamacadda caafimaadka ee isbitaalka guud ee Gaalkacyo ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa doorashooda ka qayb galay agaasimaha isbitaalka guud ee Gaalkacyo Dr. Maxamed Xuseen Aadan mudug iyo mas'uuliyiin ka socotay dawladda hoose waxaan halkaas hadal ka jeediyay qaar ka mid ah ardayda oo isla markaana doortay gudoomiyahaasi gudoomiyaha ay doorteen ardayda isbitaalka caafimaadka ee Gaalkacyo ayaa asaguna halkaas ka hadlay qaliyeenaya waa soo dhaweynaya waana la shaqeynayaa sidii doorashada hadii la galo dee laguma wada guuleysto qofa guuleysan lahaa meeshuna maan xil dawladeed laakiin ardayda qofka u shaqeyn lahaa baa loo baahan yahay gudoomiyaha markaa hawsha adag iyo xilka adag uu qaaday waxaan markaas ka codsanayaa inuu ku dadaalo adinkuna waxaa la rabaa inaad la shaqeysaan oo aad noqotaan garbihiisa maanta waa maalin noo qurux badan oo ardayda jaamacadda Bustej ay khaasustaa iyo maamulayaasha jaamacadda Bustej insha allah waxaan rajeynayaa inaan wada shaqeyn doono mudane shaati cabdi wuxuu ka dhawaajiyay waxqabad aad fiican maasha allah waxaan oranayaa hal oraha yar taasoo ka mid ah inaysan nagala noqon hawlihii ama waxqabadkii uu ka dhawaajiyay uu garabkeena istaago inta hawsha sameeyo insha allah waxaan rajeynayaa muddooyinka ugu horreeya ama bilaha ugu horreeya jaamacadda Bustej inay noqoto jaamacadda u ifaya gobolka mudug khaasatan insha allah aad baan u mahadsantahay dhammaan tiin ka soo qabgalayaasha agaasimaha isbitaalka Gaalkacyo Dr. Maxamed Xuseen Aadan iyo gudoomiyaha waxay waxaan rabaa marka isla ururkaas ardadu wuxuu dhali karaa golayaal kale sida golaha muxuu ahaa ardada digriga qaadanaysa undergraduate-ka wuxuu abuuri karaa golaha muxuu qoliyaha postgraduate-ka wuxuu abuuri karaa golaha dadka xirfad yaqaanada markay jaamacadda ay ka soo baxaan oo hawl galaan faa'iidooyinku leeyahay marka ururka ardaynimadu inta hadda ayaa qodobadan soo qaaday iyo kuwo kale oo aad u ballaaran weeye waxaan idin rajaynayaa dhammaantiin horumar iyo guul jaamacadda muxuu ahaa kelmadda tan waxaan jeclaan lahaa correction yaa sameeyo magaca hadda jaamacaddeennu ay leedahay Bustej ma ahana waa Buste waa magacii hore oo laga guuray anigu hadda halkan waxaan ku taagnahay ma ahay agaasimaha isbitaalka hadda waxaan hay diinka kulliyadda caafimaadka jaamacadda Buste walaal sida saxayn loo sheegay weeye dugsiyadeena waxaa la galaa 8 xisooyinku bilowdaan ama iskuulka u soo horreeya 7 barka
labiyo tobankii barkana waa laga baxaa waxa lagu jiraa waa maxay waa 4 saac ama ka yar baa lagu jiraa taasina wax barasho ma wax barashadu waxay u baahan tahay waqti fiican in la galiyo dadka inta maalintii oo dhan ku jira shanta galabnimo ka baxaa baa waxay sameeyaan assignment tira badan iyo akhris tira badan iyo diyaarin tira badan oo ardaygu inta uu xisada ku jira waxa ka badan inta uu shaqeynayo inta uu library ga ku jiro inta uu wax soo qorayo marka jaamacadu waa ka duwanta ama diploma ah ama degree ah jaamacada waxa weeyaan waxa soo gala dad masuuliyiina qaan gaaray u baahan inay iyagu iswadaan macallinkuna u dariiqo tuso yiraahdo waxaas iyo waxaas loo baahan yahay maantana fursad waxaynu haysanaa meel walba waxbarashadii ay taal meel walba aad furtid aad qoon ka helays Soomaali hadaynu nahay inteena badan waxaanu isticmaalaa si qaab daran Maxamed Cabdi Puntland TV Kalkacayo مسؤولين كترسن وزارة عدالة دولة بنتلان ايا مغالة غروة كغاقب غلاي حفلات شهدو يلوغو قدون سينا ايا اردو لماي ستاي كتوب تا دينيغا اهنا دفعات دي كواد ايا معادك الازر شريف محمد سعيد قسل ايا ايا فافاهين تاوركاني نو هيا معادك دينيغا ايا الازر الشريف ايا مغالة غروة كوقب تاي مناسبة اي كوقلين جبين ايان arday macadkaasi ka baratay kutubta fiqiga iyo xadiista islaamiga munaasabada qalin jabinta waxaa ka soo qayb galay masuuliyiinka socday wasaaradda cadaalada ee dawladda Puntland maamulka sare ee macadka iyo waalidiinta ardayda qalin jabinaysay maamulaha macadka iyo masuuliyiinka tirsan gudiga sare ee macadka gacanta ku haya ayaa ugu horeyn ka warbixiyay waxyaabaha bulshada lagu barayo macadkan islaamiga ah ee lagu magacaabo Al-Azhar Al-Sharif xalqada waagi hore waxay ka jirjirtay magaalada Garoowe kaliya laakiin hadda way balaaratay oo gaalkacyo way ka shaqeysaa Burtinle Bursaalax meelo badan bar isku xirxirnay marka ilaa waxayna ku xiran tahay ilaa Azhar Masar ayayna ku xiran tahay oo halkaan aqoonsi aad u ballaaran ayaynu ka helnay marka taa iyadaana in la la socdo macadka oo isugu jiray laba qaybood qaybti xalqada sida maamulayaashu ii sheegeen iyo macallimiintu ay ku qalan jabinayaan laguna siinayo shahaado waxaan insha Allah ka taabanayaa aniguna aan ahay macnaha raggii aasaasay sida uu sheegay maamuluhu oo haddana ah macadka boorkiisa oo maalinta ku jira ragga ah aad iyo aad baan ugu faraxsanahay una soo dhoweynayaa walaalayaal xalaqooyinkan oo ay culimadu ku magacowday xalaqooyinka diiniga ee Xilaqul Azhar Ash-Sharif xalaqooyinkan waa xalaqooyin lagu barto funuunta shareecada Islaamka sida faniga fiqhiga oo shakhsi uu goorta uu baranayo looga bilaabayo kitaabka ugu horeeya ee Safiinatu Salaad ilaa kutubta waaweyn manhajka irshaadka qofka si silsilada loogu wadaayo faniga xadiiska oo qofka looga bilaabayo kitaabka ugu horeeya ee 40ka ilaa shamaailka riyaadka ilaa ummahatu sita qofka loo wadaayo ilmiga wuxuu u baahan yahay sabar ilmiga wuxuu u baahan yahay aadaab waxaa la sheegay at-tarbiyatu wa at-ta'lim maladihina at-ta'lim wa at-tarbiya ardayda wax ka baratay macadka ayaa iyana goobta ka hadlay waxana ay sheegeen in macadkan ay ka barteen cilmi aan fici doona adduunyadooda iyo aakhiradoodaba agaasimaha waaxda diinta ahna kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda cadaalada ee dawladda Puntland Ismaaciil Haaji Cabdi oo soo xiray munaasabada ay ku qalin jabinayeen ardayda wax ka baratay macadka Al-Azhar Sharif ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay ka wasaarad ahaan inay maanta ka soo qayb galaan munaasabad ay ku qalin jabinayaan arday baratay cilmiga diinteena suuban waa kala sharaf weyn oo inaan ka soo qaybgalay xafladan oo maanta ee dufcada aan ardayda ay ku qalin jabinayso ee macadka sharaacada islaamka ee Garoowe waxa ayaamahan qorshaha wasaaradda kamid aha in tayada iyo xiriirka shuuun diiniga kor loo qaado intercom lagu sameeyo dugsiyada quraanka intercom lagu sameeyo macaahida diiniga ah
إن مساجد تركوب لغوصمية مقدمين تأمامية وقرشها أودكس مسارد أيها سنة كان لبكوني سغالي طبنك محمد سعيد قصلاي بونتلاند تي في جرو gudahan daawada yelinta saya ku soo akhmeeraya warkii dunida ee TV-ga iyo raadiyaha dawladda Puntland oo idinkaga iimaanaya studio-da dhexe aanu ku leenahay magaalada Garoowe balse intana gabagabeyn aad xasuusiyo qodobada iyo wararka iyaga ugu waaweyna madaxweynaha dawladda Puntland iyo ku xigeenkiisa oo garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyay madaxweynayaasha dawlad goboleedyada Soomaaliya ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo lagu soo dhaweeyay Garoowe madaxweynaha ku xigeenka dawladda Puntland oo kormeer shaqo ku tagay deegaano ka tirsan gobolka Sool wuxuuna kulan la qaatay gudiga amniga gobolka Sool iyo dadka deegaanka shirka rugaha ganacsiga dawladda dhexe iyo dawladaha xubnaha ka ah oo lagu soo gabagabeeyay magaalada Garoowe xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan dawladda Puntland oo degmada Burtinle kaga qayb galay wajiga saddexaad ee xoojinta isdhexgalka iyo nabadeynta beelo walaala oo muddo ka hor ku dagaalamay hawdka gobolada Sool iyo Nugaal aniga soo weeska caayta ayaa warka idin la socodsiinayaa dhinaca farsamada waa Faisal Mursal Colaad inta warka war lamid aan ku kulmi doono nabaadiino.